liban mustaf xasan oo ah wiil dhalinyaro ah kuna jira horaanta da'aadiisa dhowr iyo soddon jirka ayaa waxa uu waayay labadiisa indhood kadib markii ay dhaawac u geysteen siduu ii sheegay dhowr dhalinyaro ah oo isagu ku goobtay isagoo marayay meel wada ah xilli habeena dalka biljimka waxa uu liban ii sheegay ka hor xilliga dhaawaca loo geysanayo in la soo gaarsiiyey fariimahan jabaada ah markii ay kulamo ka wada qayb galeen isaga iyo saaxiibkiis ayna isu qabteen dhowr dhallinyaro ah indhihiina ay gacmahooda uga soo tuureen oo uu mar qura indhihiisa waayey markii ay meel wada ah ku heleen indhaha waxa lagaa bixiyey wallaahi waa gacmo waa faraha bini'aadamka farahoogii baa yaa la geliyey kolba far baa la geliyey labadii indhood halkaasaa lagaa soo saaray imikan kula hadlayo indhahaygu dhamac ma laho waayo labadii indhood amba dhaaiibo laamida baan kagaa imid amba dikada amba dariiqo habkaas loo yaqaano labadiiba halkaasaa kagaa imid oo ambilaasku muxuu qaaday indha la-aan buu igu qaadayba indho bu'doodii lama hayo wallaahi dhakhtarkay ku hadheen oo dhakhtarkay yaallaan waxa taasa oo laga qaban karo ma jirto laga yaabaa ina la aasay indhihiiba laakiin indho kale waxaan raadcaynayna waa indho kale weeyaan liban waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro ku firfircoon siyaasadda jabuuti waxa uu ka mid ahaa mid ka mida ururada mucaaradka ee dalka jabuuti waa nin dhallinyaro ah oo wax bartay kana mid ahaa dhallinyarada qurbajoogta jabuuti ee dalka biljimka ma uusa qabin wax digniina ka hor inta aysan isku maandhaafin siduu ii sheegay isaga iyo saaxiibadiisa dhallinyarada mucaaradka ahaa aragtiyo colaado siyaasadeed oo salkooda u ahaa siduu ii sheegay inuu go'aansado inuu faraha kala baxa markii horeba arrimaha siyaasadda intoodoo dhan waa wala garanayaa hadda dowladda midda ay faraha haysaa inta kalena wallaahi kiiska uu socdaa waan sugaynaa waan dad aan garanayno oo soo wada shaqaynayno mucaarad dhammaantoodba soo ahayn weeyaan wallaahi markii ugu horreysay mid keliyaataan moodaya qacan baan isku bilownay inti markii dambe baan arkay ma aragtay inay dhowr haddeeda yihiin waa kuwa de markii dambena dhaayaha iga soo tuuray alle way sasiiq maqaabiyeen waxay ka soo shaqeeyeen muddo badan bay ahayd inkastoo aysa v o eda si rasmiya u xaqiijin karin dhammaan dhinaca kale eedaha arrinkan la xiriira iyo weerarkii liban mustafa xasan xilli habeena indhaha looga soo tuuray oo aan isku dayay dhowr jeer inaa helay dhinaci kale ayaa haddana waxaan la dafiri karin in liban la gaarsiiyey dhaawac culus oo aysa ka soo kaban karin dhaayihiisa aragga xasan axmed aadan oo isna ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda jabuuti ee ku sugan biljimka wuxuu iiga warramay dhibta ay soo gaarsiiyeen dhallinyarada saaxiibadiis a liban sida uu yiri horta wuxuu waa bolitik iyo siyaasad uun weeyaan horta wax laysku haysto dadku markii horeba waxay ahayd uun dad isla wada shaqaynaya waa la isla wada shaqaynayay oo haddii ay noqoto meeting amba haddii ay noqoto wax manifestation oo laisku soo baxo waa sidaas mida un baa laisula wada shaqaynayay dad isogol baa bilogis lahaa laakiin intii dambe liban waxa uu bilaabay in uu marka aad political party aad tahay adiguna aad ku jirtid amba dibaddaba ka joogtid horta waxaad dabcan sida annaka noo taalla amba caalamkaba u taalla kuwa naga waaweyn xataa adduunyada maanta belgigan aan joogno maraykanka waa la criticisize garayaayo haddii waxay ka khaldan yihiin waad u sheegi kartaa waxaad dhigi kartaa saasaatiin marka liban intii dambe wuxuu sheegay baartiga uu nii sheegay uu niga yidhi waddanka ay mucaaradka yihiin inuu dhaho waxaan baad ku khaldan tihiin iyo sidan aad ku khaldan tihiin wax ka bedila ayakuna waxaa dhici karta kolley intaa inay qaadan waayeen muddo bil iyo dhowr iyo toban cisho ah oo isbitaalka weyn ee ku yaalla dalka biljim uu liban yaalay islamarkaasina dhaawacii indhihiisa lagu dabiibayay ayaanan ilaa iyo haatan loogu sheegay in wax rajaa aysa indhihiisa lahayn waxaase booliiska dhinaca kale ay weli ku raadjoogaan soo qabashada dhacdadaasi dadkii qaarkood loo malaynayo inay ku lug lahaayeen oo ay sheegeen inay baadi goobayaan inkastoo hal qofa lasoo xiray kaasoo wararka qaarkood dhinacyada dalkaasi biljimka markii aan ka doonayna la ii sheegay in isna uu qabo dhaawacyo tooreeyeen ah isla markaasina uu ku jiro xabsiga weerarka liban mustafe ayaa qaar ka mid a dhinacyadii aan la xiriiray waxay ii sheegeen inuu yahay mid ka madax bannaan arrimo siyaasadeed